wanaagsan ikhtiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha YouTube aad ka daawanaysaan warar badan oo dunida kubadda cagta ayaa markaasi ku eegi doonaa hadii aad ku cusub tahay fadlan subscribe noo saar si share gareys saaxiibadiina la wadaaga miimeena ta daawada yaa laakiin aanu ku dhiirigelisaan aad baan ugu mahadsantiin war badan yen idin ku daalan reer Liverpool war anfacaya war ay ku farxaan ayaanu hayaa ninkii Thiago Alcantara ahaa ayaan kaga hayaa weliba Thiago Alcantara ayaa kaga hayaa cid kasta oo shaqada kooxda kubadda cagta Liverpool aad bay ugu farxaysaa isla markaana warkan wuxuu yahay mid markaasi si weyn u xiisa gelinaya goor dhaweyd ninkii Thiago Alcantara ahaa ayaa u sii bishaareeyay kooxda kubadda cagta Liverpool reer Liverpool ayuu u sii bishaareynayaa waxaana bartiisa rasmiga ee Twitter-ka uu ku leeyahay uu gaarsiiyay farxad weyn oo reer Liverpool ay u oomanayeen marka laga hadlayo Liverpool waxaad ka hadlaysaa malaayiin ruux oo dunida kubadda cagta ku kala nool haddii ay noqon lahayd markaasi maxalli ahaan dadka ugu nool ee UK iyo xitaa banaankiisa daafaha dunidu markaasi iyo weliba Soomaali fara badan oo ka mid a marka taageerayaashaasi kooxda Reds amaba Championska Premier League haddaba Thiago Alcantara ninkan waxaa la arkay isagoo lugeynaya magaalada Liverpool wadada Liverpool isagoo wadooyinka isagoo lugeynaya la arkay macnaha waxa waaye isagoo wadada lugeynaya dad aragtid waa uu ka caafimaaday oo si maldahan loo xaqiijinayo sababtoo ah qawaaniinta ma dhigayso in qof corona ku dhacay isagu ama positive ah in banaanka uu isagu wareego oo marka dadka si uu dhibaato u gaarsiinin waxaa loo ogolyahay gurigiisa inuu isagu joogo sidaas daraaddeed sawirkan aad daawanaysaan goor dhaweyd ayaa ahayd ninkii Thiago Alcantara ahaa ayaa bartiisa markaas isagu soo dhigay markaasuu yiri Liverpool oo la lugeynayo bal Liverpool baa lagu dhex lugeynayaa buu leeyahay bartiisa rasmiga Twitter-ka buu garooy soo dhigay marka saas baa lagu waramayaayo Thiago labadaa sawir markaa isagu soo dhigay waxaa leeyahay odagu wuxuu si iclaaminayaa in marka uu kasoo caafimaaday baalkiyo marka Liverpool ayaa la sugayaa bayaan in soo saarto si rasmi ugu dhawaaqdo marka sawiradan buu soo dhigay taageerayaasha Liverpool marka waa kuwa ay si weyn ugu farxi doonaan maxaa yeelay wiilkan cajiib buu isagu ahaayo nadi kulankiisa isagu ciyaaraa 45 daqiiqo xitaa hadaba xidiga kooxda kubadda cagta malakii Real Madrid Luka Modric maestro ninkan Real Madrid habeenkii ugu horeeyay uu ciyaaray kulamadiisii waqtigii bilowgiisii dhagax bay kala daal lahaayeen siday ugu foornayeen dhagaxa lagu dhuftaa oo roombo siday ugu qeylinayeen markaasi kelmado u lahaayeen ninka Madrid hadda laakiin waa ma iyaga wax ka sheegi kara noo joogay leeyihiin warnada joog ha naga tegin maxay kiibab maaha adduyadaaska waa harka labadeeda geli soo maaha laacibkan 35 sano jiro ayaa leeyahay waxa uu isagu ka mid yahay xidigaha xulkiisa qaranka waddankaasi Croatia sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ninkan wax badan inuu ka hadlay weliba shabakada maarka waddanka Spain waxay daabacaysaa ninkan taariikhdiisa kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba ninkan siduu u doonayo sannado kale kooxda inuu siiyo xulkana uu caawiyo koobka dunida wuxuu u qabto aad ogeedee ninkan koobka dunida Modric qiima Modric markaad ka hadlayso waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a xidigaha ugu fiican dunido marka laga hadlayo qadka dhexo iyo weliba sida uu yahay xidigan mid degan kubadda sida doonta kaga yeelaya shuutkiisa xooggan oday waaya is leedahay laakiin duu shuutku kugu dhaco waa dooraad ka dhacaysa adigu marka Modric laacibka cajiib ayo waxa uu rajeynayaa isagu inuu sii joogo wuxuu yidhi waxaan danaynayaa inaan sii joogo kooxda kubadda cagta Madrid inaan ka tegin macnaha Madrid inaan ka tegin ayaan danaynayaa ani sanadahaas oo aadan ma doonayo inaan ka tago buu leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid marka waxaa la tilmaamayaa in wiilkan uu danaynayo inuu sii joogo sanadahaas oo aadan sidoo kale waxaa la tilmaamayaa wiilkan 2018-kii isagu inuu qaatay abaalmarinta balandiyoor naadi imise nin ka qaaday abaalmarinta waa dhawisa waa ogaa Beres baa ka dambeeyay iyo laakiin waa qaaday warkii oo waxa doonta iska dhaadigu haddaba Mas'uud Ozil wiilka isagu waxa uu markan u jeesanayaa baa leeyahay horyaalka waddanka Mareykanka Mareykanka ayaa suuragal isagu inuu jeesto Mas'uud Ozil Mas'uud waa la cilciyay Mas'uud waa la cilciyay reer Liverpool markaasi Arsenal waa cilciyayno Arsenal waa cilciyay ninkan ma de wagi Arsenal ay markuu idinka imanayo waad ogeeday ninkan waxa uu idin qabtay assistiga uu sameeyay iyo waliba cajiib buu ahaa laakiin wax badan baa iska bedelayo imaanshihiisa Real Madrid iyo maanta farqigu baa u dhexeeya isla markaana kooxda kubadda cagta Arsenal aad isugu dhacsay maamulkii weliba markaasi xidigaha marka laga xitaa qolka labiska heer xidigii ay jaajuusaan ay gaartayo si markaa ninkan laga cadaysan markaasi mushaaraadka waalida isagu qaato marka Modric marka aan ka gudubno xidiga Mas'uud Ozil ayaan ka hadlaynaayo ninka marka waxa dhici karaysa horyaalka waddanka Jarmalka waa iyo weliba horyaalka waddankaasi Mareykanka inuu aado oo ayisu kusoo gabagabeeyo Jarmalka waa waddankiisi waa suuragal laakiin inta ugu badan ama nisbada ugu badan waxa la siinayaa isagu inuu aadi karayo horyaalka waddanka Mareykanka la leeyahay halkaas buu isagu ku ciyaari karayaa waa ayisuna kusoo gabagabeyn karayaa
هذا إيدسون كافاني لاعب كان مايسترا عجيب كاي ويرر كان دي كان ما ويرر ناديك بدا عقتها مركزي كوحوكي مدو بي اس جي واد واس كده لكن واحد بدهم بسواق بصدي واحد الله دورت الله بده مركزي يشيسي مانشستر يونايتد قاتل كوي مركزي حقاقا مركزي وكيل عيارتو دو كوي بقول ما بالله وقيمة يو سبب تو مركز لقاه ده وربعين تو حكاية تا مركزي معايير يولي بحيا بكر وحلو وقيمة يو بجرا لكن هذا حالة المام يا مانشستر يونايتد حد قاعد له وريجن قران حد قاعد سوكا بانيو دا مركز لقاه يولي وكيل دي سي مركز لقاه ده يو وحلا ويلشان طبعا الله بده عضي وويل داير يولي متكلو وينو مرجع صدري شن مرجع صدّن إيشان مليون أيام اللي هاي فاندي بيك سوق قيمي سيو نقطةه مرجع نادي كوبا دعكته إيه مانشستر يونايتد يجو كلو ورجال نكنا ودكتينو إلا فرت ميل العجيز وجاريين فاندي بيجو مرجع لقدر رك أبى المريني وحياة بكرة بتشيلو العجاسي مرجع وكيله ده حالة تمام ميناتي نو هاي ديا دوني لسان لسه ورجال لبض حدق ده أتلتيكو كلو حتى تمام مسا يدو سدي تمام وكيل نو عضيان صحيح دي وروح ما مرجع لعبو عضينتي وكيله ده لقى قاضي معناه وحوي عضيان لبض هاي مرجع سيجو لبض يشيس وروح ماي أحيد باليري هميزانية دو دوسرانة واستعمارانه ما يونايتد مية سنين باليرين وحصميسو وحكبت دشو مركب وكيلدو وكعسي مع بيبي بدن بوب حوي سين بلين ريال مدريد مصيبة بعد جوكت مصيبة بعد جوكت نكيها زادها نمعبي موديين النقمة بوكون نقضي صوت هذا ما مغشي واحد نمعمي موديسي أيان النقمة بوكون نقضي معناها كعدك بدعك مدريد نينكن سجاشن مليون أيها وصول على ديميسو ترانسفير ماركت شبكة ده مركز يجيف مي سبور أي حاجة نسا وحلا ذاي بقول يكنتم مليون أي اللي هو قيمين يا شلالي تولى ما أنت السوق هذا اللي جازاد ما هو جوني يا متغنى لحيتهم بلا دور توا كسور يجت مركز وسجون مجلسي كتجي وحكم إذا حد يجي وقفنا بريمير ليغا بلنين آد لو قدريو إسلام مركان اللي يرادو نيمار كريستيانو ميسي يولي بقوا مركز ما الله ديجو كدبوا هزاد بوها لكن هزاد كي هالك تجي مرها دياز يو واسكوا كل حد وريريو مرك حالكم ما قروح بدنا ده قدام عبوك بحلايا وادم بالي يوري مرك سوسك نقضي نكي رويس هايو لكن رويس يوري وادم بالي وحواء اسكوميد ما هيو هزاد رويس واحد لو صبرة نكن يسوع هو تجي هالك وليجي كم تجيو يسوع هو دور تمر كاس ميدب كاس إنه الدفاع استمر كلام ملك وسنة هذه مرجع عيون باير يعني ما قيانة يبدور تمون مرجع نيك واحد لو صبريا لكن هذا مع لو جو صبريا كوادي كبرتين وعو وح وفعنا مسينين لكن مرجع هذا دي لسكنا عبادنا هل ملا ده دقنتهاي هو هلك مرجع تمايد بديك سنة كديشين وحفي عنا ده سينزين ويكون صبريا انت عجري عشان لكن ده نازل مع لو جو صبريا مرة وبعد أركتيد قربها لو جو ترى قربها أيه لو جو ترى مرجع دركتيد بقى نيك نوعية وريري مرجع كورن واحد يقول لي أنت وده حسي لبكو سجالي تمنكي بيشي ديسمبر إلى يومي لبكو لبي labaatanka wuxuu maqnaa labaatan kulan baa lagu leeyahay sidoo kale ninkan waxa la tilmaamay 35 kulan ayuu maqnaa Los Blancos marka la fiiriyo 22 ayaa lagu leeyahay ka waran 22 jeer iyo garoonka soo galay halkoo gool waa u dhaliyay halkoo gool waa u dhaliyay lagu leeyahay 100 milyan 100 milyan ninka marka hadda lagu kacsan yahay transfer market waray soo saartay marka kulaha ninkii dhamaa 100 milyan Madrid ay ku kharash gareysay ayaa lagu leeyahay 6 milyan lagu leeyahay maanta Arsenal iyo awi لحد من الكويلسين وركيو كوبن مركز عزاد مصيبة ضابا كيستو قاعدك بدعكتها إيه مركزي يدو مدريد أو مدريدو فينجر وحو يسوي كهلي لاعب كمسعود أوزيل صفات وكوية غانب ويسوي مركزي كهلي ولي بحتها كتاكين نينك إساق عيا كينا جرون كيمارات ستيديوم وحو يري ماها لاعبين تمر والبكفة كرا نإندباط كي يولي مركزين النظام صنادانو إلا زمان وحو البول لقد دونيو ما هم بويري كواسو ها ما هم بويري ولي يساقو ماهين لكن واحد جرى لاعب كمحبضين وكوسو ميو وحكم ديال لاعبين تمر مركزي سو واحد بدن على دول مارين كتير. سيدو قرروا حول شيء. إن أنا كمركزي دفاع مركز الله يجو حياة بحاسة ده سيد مدن أي بقولي. لكن حاجر وحياة بكله. وكل ده يجو في أيدي سكرسو. أو أديكونا مركزي أتقو عاوي كرسو. ka hayaaba badan buu ka hadlay oo ku saabsan arintan iyo waliba xidiga Mesut Ozil Barcelona iyo waliba Real Madrid waxay ku tartameen xidiga cajiiba Daily Mail wadanka Britain oo xigeenaysa shabakada marka wadankaas Spain waxay tilmaamaysaa naadiga malaki hadda inay doonayso xidiga inay qaadato laakiin Barca ayaa la dagaalamaysa waxa la yiraahdaa wiilka Rafael baa la yiraahdaayo Obrado wiilkan Rafael Obrado ayaa la yiraahdaa Real Mallorca uu ka tirsan yahay waxa ay tilmaamaysaa inuu yahay dambeed bidix 16 jir Brian Bilmal
Manchester mustaqbal beelada sababtoo ah marka aad fiirisid ilmada yaraa oo ajeeb ah ee 600 gool laliyo ayaa soo baxay xitaa wajooga laakiin maamulka hadda walaal loo dhaliilay waxay tahay ah maamulkii hadda xuno laakiin xidiga ajeeb ah joogo meesha marka hadaba waxa lagu leeyahay markaasi wiilkan 2004 markaas uu soo ku biiray akadeemiyada campus ayaa lagu leeyahay waliba xitaa ka tagin mallorca ayuu isagu wax badan la sameeyay marka naadiga kubadda cagta ee Madrid iyo waliba naadiga kale ee Barcelona dagaal adag ba ka dhaxay baan leeyahay laakiin Madrid ay u muuqataa gacanta sare inay qaadanayso baan leeyahay ama horumar ka sameysay dadaalka markaas wiilka lagu qaadanayo waa lacab dambe markaas dambeed bidix aanu aragno kooxda ku guuleysto hadii aad ku cusubtaa fadlan subscribe noosal si share gale saaxiibada la wadaaga salaam.